Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu khilaaf xoogan ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Murankan xoogan ee asxaabta mucaaradka Soomaaliland iyo xukuumadda isku mandhaafeen. Xubnaha komishinka doorashooyinka sidoo kale ay qabsoomida doorashada golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka. Khilaafkan oo meel sare gaaray waxa uu xilqaantay xalintiisa guddi isugu jirta ganacsato iyo sidoo kale culimo. Arrintan ay si weyn ugu dhagtaagayeen shacabka Soomaaliland ayaana haba yaraatay guddidan waxna jiidaan ay ka soo saareen kulamo dhowr ah oo ay la qaateen asxaabta mucaaradka ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay munaasabad ayaa waxa uu baaqo diray asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland oo ku baaqay inay shir degdeg ah isugu yimaadaan dhammaadka toddobaadkani si xal looga gaadho buu yidhi arrintani qabsoomidda doorashooyinka. Balse gestooda asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland oo kulan maanta isugu yimi magaalada Hargeysa waxay shaaca ka qaadeen inaanay gabi ahaanba la kulmin madaxweynaha Soomaaliland. Sidoo kaleeto waxay gaashaanka u daruureen wada shaqaynta xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka Soomaaliland oo ay tilmaameen inaanay la shaqaynayn bal aynu milicsanna hadalladani ay madaxweynaha Soomaaliland iyo asxaabta mucaaradku hawadiisu mariyeen. Doorashada dib u dhacaysa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysa iyo nacayb dhexdeenna arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashankari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya. Waxaa loo leeyahay dadka doorasho ku heshi waayey meega har baynu jiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ah inaanu shir degdeg ah soo nimaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambeyn si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo. Madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wax shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jirso. Waxaan u sheegnaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasho dhicin madaxweyne noqon maayo muuse maa noqonayo, ma joogiyo. Runtaa idin sheegaya, hadduu doorasho diido tumaradii waa dhimatay, talaabooyin kaadan waa qaadna oo kursigiisa aanu sii hayno. Professor Ahmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha kala duwan ee gobolkan Togdar isla markaasina falanqeeya siyaasadda geeska iyo Soomaaliland ayaana wax ka weydiinay khilaafkani cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa ee ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale ta dhawaaqan ay hawadiisu mariyeen madaxweynaha Soomaaliland iyo asxaabta mucaaradku. Horta marka ugu horeysa waxa u wanaagsan in la fahmo qodobka ah khilaafkii meesha yaalay. Khilaafka meesha yaalay oo ka dhashay doorashadii gaar ahaan komishinka qaranka iyo muddo kordhintii golaha guurtidu ay sameeyeen. Laakiin waxa khilaafka jawharka ah ee doorashada dabada ku hayay ku dhex jiray oo isku dayay inay xal u raadiyaan guddi muwaadiniina oo reer Soomaaliland. Horta kulankan labada war ee maanta soo baxay waxay inoo tilmaamaysaa oo ina tusaysaa in ay ku fashilmeen oo ay guuldarro kala soo noqdeen guddidii dhexdhexaadintaha oo aanay meesha jirin haba yaraatee wax hay'adda tanaasul oo ka yimi gaar ahaan dhinaca xukuumadda. Qodobka labaad, runtii marka uu madaxweynuhu maanta ku baaqay in guddi in si degdeg ah isugu yimaadaan saddexda xisb qaran oo dabeetana ay arrintan ay isla eegaan, macno weyn oo ku jiray ma jiray, waayo gebi ahaanba haddii ay u sii dhiibteen qodobadii ay ka hadlayeen guddidii dhexdhexaadintaha fariinta ku soo noqotay ee go-aanka ka qaateen ay tan tahay, waxay muujinaysaa inaanay la kulanka dambe ay la kulmaan ay muddo lumis iyo waqti cimri dherarkii labada sano hore kaga lumay uun imika inay tani ula ekaatay. Qodobka kale ah xisbiyada mucaaradku ay soo saareen ay maanta ahaa in ay joojiyeen wada shaqayntu maaha qodob sahlan sida ay dadku u arkayaan. Waa erebixin siyaasadeed. Waxaana weeyaan waxaa loo isticmaalaa inta badan in ay yidhaahdaan wada shaqayntii baan joojinay. Waxa weeyaan waa mid ka mida yeelasha ama tuulasha lagu culaysiyo xukuumaddu si ay u aqbasho in ay usoo miiska wada hadallada u timaado. Macnaheeda marka si toosa loo sheegana macnaheedu waxa weeye dalkii nidaamka dimuqraadiga iyo xisaabta badan ay ka jireen wuxuu isu bedelay dictatorship without dictator. Wuxuu isu bedelay meel kalitalisnimo oo aan kalitaliya haysan. Marka ereygani waa erey khatar ah ayuu ku yahay siyaasiyan marka la eego maqalka dunida ama marka ereygaas siyaasiyan loo macneeyo ee afafka kale lagu turjumo waa erey khatar. Block for cooperation wax sahlan maaha. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay soo gaadhaan Soomaaliland dadyoga kala duwan ee ka taageera
arrimaha doorashooyinka Soomaaliland markaad arintaas u kala tamarkaad eegto Soomaaliland khilaafkeedan doorashada ay ka taagan muddo jiitamayay ee beeshi caalamka ee taageerada ka bixinaysa xagga deeqaha doorashada saameyn intee leeg buu Soomaaliland qaran ahaan ku keenaya runtii marka laga hadlayo arrinkaas arrin sahlan ma aha waxay isku dayi doonaan in ay si toos ah fargelin ugu sameeyaan oo iyagu ay noqdaan dhexdhexaadinta rasmiga ee siyaasiyan khilaafka taagan meesha ka saara oo marka international community intervention ayaa dhacaya oo wax weyn toos bay soo fargelinayaan hadii eray ahaan ama tala ahaan soo jeedinta ay soo jeediyaan marka ay isugu keenaan la aqbali waayo oo ay aqbali waayaan waxay isu bedeli doonaan in ay isticmaalaan xad ka fukaas oo laga yaabo ma sometimes inuu gaari karo military intervention marka arintani ma aha arin qodobo yar oo kooban la isaga dhigi karo ama la iska dhigatir karo in dunida kale inagu xeeran ee danaha inala leh inaanu iska indhatirno waxa ma aha qodob saxa iminka sida muuqata xawiyan sida aynu ogeyn dagaal xoog laba ku dhacay maxay ahaytay xisbiyada mucaaradka taasoo kaga yimid maxay ahaytay marka la eego doorashadii baarlamaanka oo laftooda oo gunnadii miisaaniyadda ugu jirtay jaray oo hoos u dhimay waxyaabahaas waxay tilmaamayaan in la wiiqayo rukumadii iyo tiirarkii dimuqraadiyaddu ay lahayd wa Khalid Bakali Cadnan Ismaaciil Ducaale wararka fogaanta ragga xurta ee Star TV Burco